anagana waxaan u joognaa waxay tahay ka xirir ahaan halkan waxaan fadhiyay guddoomiyaha xirirka oo xafladan barnaamijkeeda qaybta weyn ka leh. Aniga furitaanka ayaan leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhalinyaradan guwaabino oo dhiirigelino. Waxaan u joognaa waxay tahay keliya jiilka soo koraayo inaan dhiirigelino, aan tusno waxa ay shaqadeenna ay tahay, sida loo horumarinayo sportiska special. Anaga waxaan ahay xiriirka min footballka oo aan nahay, insha allah waxaan u dhaafi doonaa wixii hadal ay dhiirigelin guddoomihii ayaa joogo. Waxaa kaloo meesha ila joogo madaxa miidiyaha Maxamed Xuseen, Maxamed Qaliinle, Aweys waxaan leenahay soo dhowow. Xaflad ka ballaaran waa idinku martiqaadi doonaa insha allah. Waxaana sugi doonaa hadduu ilaah yiraahdo horyaalkeena furitaankiisa oo insha allah eeda iyo biida ah waa kugu martiqaadeyna hadduu ilaah yiraahdo. Soo dhowow waan ku leenahay, anaga garabkaaga taaganahay. Waxaan diyaar u nahay ciyaalka inaan dhiirigelino. Waana jecelnahay aniga guddoomiyaha iyo madaxa tartamadaba, madaxa miidiyaha, inaan soo booqanno meeshaas insha allah hadduu ilaah yiraahdo.